أدر ما مجا عادر أوليو علي مقتار أوليو علي مقتار تدكا هو ميقى سيال ما عادي وعادي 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 غالي تولي بكو qoyskii wiilkoodii yaraa ahaa caseeyaha xaaladda maalmo badan raadin jiray nolosha marna ay qoyska qadi jireen marna ay qoodan jireen iyagoo 9 qof iyo hooyay aabo 12 ah ay isugu jireen baalashka wiilkooda 8 jirka ah laakiin qadarta ilaahay waa ay ka duwan yihiin halka hadaan idin kaga soo hadlayo waa xorinta hay'adda gifts of the givers oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha bulshada waxa ay damaanad qaadeen in bil waliba ay qoyskan ay siiyaan dhamaan qutul daruuriga ay u baahan yihiin waxaana halkan yaala bris bur sokor sidoo kalena waxaa halkan yaala baastada oo laba nooc ah oo baasta macaroni baasta dhaadheer sidoo kale nafaqadii caruurta ee looska la siinayay ee markaas kala aan idin kugu sheego raashinka halkan yaala waa 3 ilaa ah markii loo eego dhinaca iyo briiska oo 3 loor ah iyo sidoo kale burki iyo sokorti 20 la saliida oo xagan dambe yaala intaasii oo dhan nolosha reerka ayay ku maareen doonta maama awliyo waxana sidoo kale loo balan qaaday in bil waliba ay halkan ka soo xaadirto hay'adda gift of the givers oo ay bixin doonaan dhamaan qutul yoomka aan iraade qutul daruuriga sida cunada oo kale waana baahi jirtay oo hadda qoyskan ay dabooli doonto baahidooda sida la socotaan maanta waxaan goobjoog u wada ahayn reerka Somo Isaaq Nuur oo hooyis la socoto waxaan hadda aan joognaa xarunta qaybta logistikada ama baqaarada hay'adda Gift of the Givers sida la socotaan balantii aan qaadnay oo ahayd in reerkan ay bil walba raashin helaan ayaa maanta goobjoog u heleen oo diiwaangelin loo sameeyey isla markaana waxay heli doonaan bil walba sida qorshaha yahay raashin ku filan qoyskan hay'adda Gift of the Giversna waxay mar walba balan qaadi doontaa insha Allah in qoyskan mar walba si joogto ah loola socon doono oo loona caawin doono insha Allah marka aad u mahadsantiin tani waa sumadda lagu xaqiijinayo hay'adda the gift of the givers ay bil waliba ku siin doonto hooyo in ay cunto ay ku qaadato bil waliba ayada iyo qoyska waana farxad kale maxaad dhihi lahayd hay'adda taageeradan ku siinaysa hooyo ilaahay khayr badan ha siiyo caafimaad khayr qabtana allah siiyo wixii sharcina allah ka qabto adaawadoodana ama allah ka dhigo hooyo waa daryeesha waa dulqaad waa samir waa qof adag qof karti badan maantana farxad kaloo qoyska ayaa idin bilaabanay sidaa rajeynaya maantana gooni aanoo bilaabanayso waa tahay aad baad u mahadsantahay xasan lakislaad xasan raadiyaha iyo telefishinka dalsan muqdisho